بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ولا ليال، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كديب، وحن إن شاء الله تعالى إنه بلابي دونا وعندلو ذاك دونا تحنى أنه أقوم أعضار دونا أديق إيو نبيك صلى الله عليه وسلم. adiga aniga innaga nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu leeyahay waajibaad badan, siyaabo fara badan waa looga hadli karaa. xuquuqda nebigu calayhi salaatu wasalaam uu isku leeyahay, taariikhdiisa, dadaaladiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee fidintan iyo nashrida diinta, hiilinta nebiga calayhi salaatu wasalaam loo hiiliyo, tarbiyadii iyo waxa weeye siduu jiilkii uu ka tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam u tarbiyadeeyey, dhibaatooyinkii nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwaddan ilaahay uu u soo maray, siyaabo badan baa looga warrami karaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. maanta qodobkan ugu horreysanayna waxa weeye markaa taxanaheenna adiga iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam sidee baynu nebiga ugu hiilinaa, sidee baynu nebiga wax ugu tarnaa calayhi salaatu wasalaam. waxaan rabaa inaan ka horreysiiyo saddex kelmadood oo hordhaca. kelmadda koowaad waxa weeye nebi maxaa laga wadaa ama rasuul maxaa laga wadaa. haddii si kooban aynu u tilmaano, nebinimadu waxa weeye ama ay tilmaamaysaa ama ay ka turjumaysaa inuu yahay qofkanu ama addoonkanu uu yahay qof ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dirsaday, uguna talagalay isaga iyo basharka iyo khalqiga inta kale inuu fariinta alla subxaanahu wa tacaala uu soo dhiibaayo uu gudbiyo, u geeyo, gaadhsiiyo. nebinimadu waa shaqo siyaabo badan baa lasu shaqaalaysiiyaa, laakiin waa shaqo la shaqaalaysiiyo shaqada ugu sharafta badan leh, waayo qofkan ilaahay baa subxaanahu wa tacaala shaqaalihiis ka dhiganaya. nebinimadu waa waddo ama waa dariiq tilmaamaya ama ku ridaaya bulshada hanuunka waxa weeye u tilmaamaya. nebinimadu ama risaaladu maaha qofku wax isagu iska doorto, maaha qofka wax loo dooro, laakiin waxa weeye waa nicma min allaahi jala jalaaluh, waa nimco ilaahay subxaanahu watacaala uu isagu basharka cidduu doono uu doorto. saa daraaddeed ilaahay baa og meesha u dhigayo, ilaahay baa og cidduu u dhiibanayo. allahu aclam xayu yajcalu jarsaalata. mushrikiintii markii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo soo diritaankiisii ay wax ka sheegeen, ilaahay subxaanahu wa tacaala waa canaantay, waa la radiyey. waxaanu ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamna baynahum maciishatahum. saa daraaddeed nebinimadu waa tashriif iyo karaamayn ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karaameynayo qofka bini-aadanka ah, kuna karaameynayo inuu risaalo iyo fariin xagga ilaahay ka timi uu bulshada iyo khalqiga inta kale u dhiibo. kelmadda labaad ama hordhaca labaad waxa weeye nebinimadu maxay tilmaamo leedahay. tilmaamo fara badan bay leedahay, laakiin waxaan rabaa inaan si kooban tilmaamaha nebinimadu ay leedahay aynu wax uga tilmaamo. tilmaamaheeda waxaa ka mid ah inay allah subxaanah wa tacaala aanu soo dirin nin mooyaane dumar ilaahay subxaanah wa tacaala uma doorto nebinimada. taana qur-aanka inoo tilmaamay wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim. markaa shuruudda koowaad ama tilmaamaha koowaad ee ay leedahay nebinimada waxaa ka mid ah inay tahay adhukuuriya ama labnimo. waxaa ka mid ah tilmaamaha ay nebinimadu leedahay inay ka fayowdahay ama qofka nebiga laga dhiginaya uu ka fayoow yahay waxyaabaha ceebaha ah ee bulshadu ay kahanayso ama ay diidayso ama qofka wax lagaga sheegi karo ama lagu caayi karo. waxaa qiso aynu usoo qaadanaynaa tusaale ahaan oo kale. nebiyullaahi muusa calayhi salaatu wasalaam, reer binu israa'iil, marka ay wax ka sheegeen ay yidhaahdeen waxbaa ka si ah waa kii ilaahay subxaanahu wa tacaalaa beri yeelay ee culimmadu ay tilmaameen suusuna ay ku timi in
waxa weeye maalin maalmaha ka mid ah isagoo qubaysanaya maryihiisii dhagax uu la cararay, siduu dhagaxu usii ordayeyna uu u geeyey reer binu israa'iil oo ay yidhaahdeen shoo ninku caadi baa buuxa. ilaahina subxaanahu wa tacaala qur-aanka waa ku tilmaamay oo waa kaga hadlay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadaw muusa fabara'ahu llahu mima qaalu, ayagana waa laga waramay iyo habdhaqankoodii, innagana waa laynaga digay, waxaa la yidhi ha noqonina sidii qolyihii nebi muuse calayhi salaatu wasalaam dhibay ee caayay ee wax ka sheegay. tilmaamaha ay nebinimadu leedahay waxaa ka mid a inay tahay ama ay ku tilmaaman tahay akhlaaq iyo habdhaqan suuban. haddaad eegto dhammaan nebiyadii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray, qur-aanka, sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, intuba mid kastaba tilmaamo aada u qiimo badan oo akhlaaq iyo milgo ay ka muuqato ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga waramay. nebiyullaahi ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuxuu qur-aanku kaga waramay inuu yahay xaliimun awaahun mubiin. waxaa kale inankiisii ismaaciil kaga waramay oo la yidhi innahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. waxaa kale oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka waramay nebiyullaahi yaxya, markaasaa ilaahay wuxuu yihi waxanaana min ladunna wa zakaatan wa kaana taqiya wabaran biwaalidayh walam yaku jabbaaran casiya. nebiga calayhi salaatu wasalaam xabiibkeenna maxamed salawaatu llaahi wasalaamu caleyh ayaa ilaahay ka waramay, qur-aanku ka waramay, markaasaa la yidhi tilmaan la siiyey, markaasaa la yidhi wainnaka lacalaa khuluqin cadiim, wainnaka lacalaa khuluqin cadiim. tilmaamaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ee nebinimadu ay leedahay inay ka dhowran tahay qaladka iyou nebigu u qaldamo ama xagga ha noqoto awaamirta ama xagga ha noqoto tashriica iyo waxyaabaha la jidaynaayo, waxyaabaha la aaminaayo, dhammaan waxa weeye nebigu wuxuu leeyahay cismo ayuu leeyahay, mana banaana waxa weeye kumana banaana xaqiisa inuu ku qaldamo. wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. kelmadda saddexaad ee ugu dambaysa hordhaca waxa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu u soo diraa nebiyada. kelmadda saddexaad ee hordhaca ugu dambaysa waxa weeye muxuu ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiyada usoo diraa, nebiyada ilaahay muxuu usoo diraa, muxuu all looga baahan yahay? si kooban ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu usoo diraa nebiyada ama xikmadda uu ka leeyahay waxa weeye kow, inuu allah subxaanahu wa tacaalaa uu xujada ku oogo khalqigiisa iyo basharkiisa, si aanay hadhowto aanay odhan maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, deetana waxaa la odhan doonaa faqad jaa'akum bashiirun wa nadiir, ama aanay odhan lawlaa arsalta ilaynaa rasuulan fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wa nakhsa. taas waa qodobka koowaad oo ah xikmadda ugu muhiimsan ilaahayna subxaanahu wa tacaala u tilmaamay oo ah in ilaahay subxaanahu wa tacaala basharka uu xujada uu ku oogo. labo, waxaa ka mid ah allah subxaanahu wa tacaalaa in nebiyadan uu soo diray ay bulshada ku hanuuniyaan, u jeediyaan, u kaxeeyaan waxa ay dantooda adduunyo iyo dantooda aakhiro labaduba ay ku jiraan. wa jazaakum allahu khayran wa baraka allahu fiikum. assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu.